السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكان انت هذه كمبيوترك برشيد ويندوز 10 كبرسم اي تي ترين سنتر وحسو قرني ويندوز 10 ايميل مانجمنت ايميل ايميل هذا الاستعمال انت بضو اسكتقان جيميل ياهو ميل او لو يقان يومي ياهو ميل وحلو يقان هوت وحتى قان هوت ميل وحتى قان هوت ميل كسدح وقف سما لايف يوحو ليهاي اوتلوك ميل لغو مقعابو ومركتي وياهاي ان ايميل وكاس واي معلومات كذا اكو ترسنس ايميل مانجين كاغا فيرنينا ان شاء الله بالعشر كينا وحكو سلسي ويندوز 10 ايميل مانجر ويندوز اف يو جو ذا نيو مايل اب هيلب يو هانتل يور ايميل وحكو جرا ايميل اب كو عاونا يا ويندوز 10 يو كان اكسس ذا ميل اب دايركتلي فروم ستارت مينو هل كان ستارت مينو هذا الرحله ايا توسو وقالي كرتا هل كاس فلارتي تمام هذا دون is configure the email up the first time وحدو باهن تيو access the mail account to see with the window إن هاد مركور ويندوز كادا قشة كدب آياد أركي دونتا ويا هاي كدب configure هاد عرب تستيبن كان انتا يالو get start get start button وحاكو يالو step 2 choose your account you select it email كادا أركيسا و select غرينيسا then compatibility with your current mail provider وحو لي يالنا حرير ان email كادا قيب كاس internet server provider كادا internet provider ka halu magacaaba current email provider macnaa waxa waa internet server provider kaadu wuxuu leeyahay pop 3 iyo pop wax lagu magacaaba stmp marka kaas waa ka laga hadlayo hada hotmail tayna hotmail oo la xiriira hada data yahoo yahoo iyo wax la minta wuxuu kale leeyahay windows 10 oo ka faa'iideysanaysa in emailadaad oo dhan ba hal meel isku keento all emails manage one in aad ka sameysaa way marka talaabooyinkaas aan raaci doonaa talaabo talaabo ila soco insha allah practicalka markastaba inta hore waxaan isku dayaynaa introduction ka bacdina practicalka iyo waa casharkeenii email managing practicalkiis email managingka waxaan ka arki karnaa markaad tabto click siisa start badanaa waxaad arkaysaa halkan mail hadii dabcan ay email u jiro ama accounti u jiro ama uu sijirin waxa halkan imaanayso get start click markaas siiso wuu baxaya wuxuu ku leeyahay accountigaada halkan ku soo dar yaa haddii kale waxay yeelaysaa haddii automatically uu yahay waa account first let add account emailka nooc uu yahay ku soo daraysaa kadib outlook haduu yahay outlookaada click siinaysaa haddii exchange yahay exchange click siinaysaa haddii maaragtay uu kan yahay marba qoladu yahay ma fahanti inta qeybood aad email ahaan u leedahay ayaad intaan mid ka mid ah dooranaysaa ama waxaad dooranaysaa outlook ama waxaad dooranaysaa google waxaad leedahay ma fahanti marka kombiyuutarka hadda internet kuma xirna laakiin waxaan isku dayaa mid ka mid ah dooranaya markaad doorata wuxuu ku dhihi doonaa you need to internet profiles way waxaa isku dayi doonaa exercise kan inaan dhammaystiri doono insha allah kansala leenahay mar ba emailkaad riixdo click siiso internetu kugu xiraayo connect to the server wuu jeekinu sameyna way try failure waa lagu dhahay waxaan yeeli doonaa kombiyuutarka internetan ku xiri doona insha allah bal ila soco هدي الله أود ليرة أهلا وسهلا وأكسسايت كيني إن دمسترنا إيميل كال كان كليكسينينا كدي بحن تجينا ميلين كدي بحن ليد دون هذا أكونت هذا كسر در طبعا كدي بحن هذا إيميل كارب تدور هل كان أسكو دي دون كل ما أقاني إن ميل قار ما حسوس تقار ما حسوس تام في see edit of the delete share permanently and delete calendar access google calendar allow hukulay of sharing is up is handle data is sensitive for scale ali taway alugde ke baadi something wrong ali re ma qani waxa ka jira qaabka suqabka uu xireyso ka baadi wuxuu sameynaya telephone preparation ya telephone kaagu soo diraya telefoonkaaga
ayaa la soo dirayaa oo lagu soo dirayaa text message. Iska ilaali hadduusan emailkaaga uu securitygiisu high ahayn oo telefoon ku rejistareysneyn. Iska ilaali email ugu talagashay ku samey exercise-kan ood ka sii fikirtay email securitygiisa xiran waxoo dhan. Mid passwordkiisa keliya xasuusan tahay lama rabo, waa fahamtay sooma? Hadhow hadhihin jar baa naga tuurtay. Iyo dadka qaaraa laga yaaba inuu dhaho emailka ii shaqeyn waayo oo intay ka dhacday iyo xaggay u baxday. Marka waxaa lagaa rabaa inaad dadaashay insha allah. Arrintaas waa qaabka u fudud emailinka. Ujeeddada u weynna waxaa la suubinaya emailinkaaga la soo rarayaa, waxaa la keenayaa intaad ka akhrisanaysan. Iyo casharkaas marka waa casharkeennii lagu talagalay email managing, sida emailada loo manage gareeyo. Ima haddaad ku leedahay wax lagu magacaabo officeka, halkaasaad tegaysaa office keligaa siinaysaa, office exchange aad leedahay magaca ku leedahay gelinaysaa halkaas. Ya haddii aad hotmail ku leedahay laftirkeeda, inta waxaad geli kartaa magacyada isticmaalayso ah. Skype haddaad leedahay, hadda waad gelin kartaa Skype. Waxaad leedahay Skype-gaada geli, kadib wuxuu kula aadaya meeshaas passwordkaagii waxa geliya. Qaabka noonta ood manage garayn kartaa ha ka walwalin. Email manager waxaa kaloo ka samayn kartaa adigoo iswareerin setting haddaad tagto, kadib halkan accounting signing ku yaala. Kadib waxaad leedahay email kuma sign garaysna, sign option aad leedahay. Kadib haddii aad noocyada aad isticmaalayso ku xiran tahay, haddii kalena yar email inta geli browser sinus microsoft account inst talkan geli emailkaaga, kadib waa sii soconaysa. Yaa iyadana way kuu sahlan tahay inaad saas samayso. Marka waxa waaye ha u dayma la-aanin casharkan. Intaan cashar la mid aan ka gaarayn waxaa idinkaga tegay amaan allah.